Soomaaliyeed nimankii arxayaash inuu ku daro horta aad ugu xumaan qarax dumyaal ka dhaca wax dhimanaya oodimaan waa dhalinyaro gabar Soomaaliyeed aan wiil Soomaaliyeed dhalinyaro ah aa ku dhimanaya inuu nama qabato garabkaaga darad markaa doorasho galeysa waxay ahaayeen waa dhalinyaro kaabinka wax ku sameynaya waa dhalinyaro wax maanta kula shaqeynaya oo ku agja waa dhalinyaro dhalinyarada Soomaaliyeed madaxweyne inaad dhahdid waa shabaab waa tuugo wax ay kala ogeyna ma lahaan dhahdid shalay oo jimco aheed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud dalkan dhaqaale xumo kama jirto oo dhahay waa wada ogtihiin dalkan dhaqaale xumo ka jirto indhaha la samateer karo waa la wada og yahay madaxweynaha maanta inuu dhalinyarada Soomaaliyeed nimankii arxayaash inuu ku daro horta aad ugu xumahay iyadoo dhibaatay jirto dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel bay joogaan oo meel walba mutaqaana ku dhimanayaan qarax dumyaal ka dhaca wax dhimanaya oodimaan waa dhalinyaro gabar Soomaaliyeed aan wiil Soomaaliyeed dhalinyaro ah aa ku dhimanaya hadda maanta intoo loogu sii daro la dhaho shabaab waay tuugo waay madaxweynuhu nama qabato garabkaaga darad markaa doorasho galeysa waxay ahaayeen waa dhalinyaro kaabinka wax ku sameynaya waa dhalinyaro wax maanta kula shaqeynaya oo ku agja waa dhalinyaro dhalinyarada Soomaaliyeed madaxweyne inaad dhahdid waa shabaab waa tuugo wax ay kala ogeyna ma lahaan dhahdid dalka dhaqaale xumo ka jirto waa la wada ogyahay dhaqaale xumo kama jirto dhahdid madaxweyne ninka guri dhisanaya dabaq dheeraa dhahday nin jaamacad oo BAD soo bartay master degree wato oo baaj wato oo maanta jaamacadaha waa la ogyahay xamar ama dibida haadaan ka soo baxay waa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo mataqaanaa dalka waxa soo barteen dibid ma u soo baran haddii dalkooda dhaho nin maanta jaamacad soo baxay dhagax qaad madaxweynuhu isma dhaheyne brasoorkii madaxweynaha tahay arrinkaas madaxweynuhu dhahay isma dhaheyne madaxweynuhu waxaa laga rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay raal gelin siisid madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya tahay madaxweynaheena tahay madaxweynuhu dalkan shiid inuu ku jiro wasaarad ka jirto qof walba og indhahaas la tira ma ahan madaxweynaha hoos hadda fiirinaynin aniga hoos hadda fiirinay runta kuu sheegayno madaxweynaheena tahay madaxweynaha aniga doornaa tahay xildhibaanada hadda dhalinyar u hadla anaka waaye haddaan aamusno maanta oo dhibaato dalka ka jiro oo indhahaas tirno berka maalin cid u hadlaysa ma laha dhalinyarada ma lahan maanta qarax liido madaxweynuhu waxa laga rabaa qarax liido inaad jimcaha masaajid u dhahdishid oo runta ka sheegtid saraakiil wasiiro in xilka u qaada aheed in dhalinyarada aad dhahdid shabaab waay madaxweynuhu taas lagaa meelahay madaxweyneheena tahay dhalinyarada Soomaaliyeed reel geli inaad siisid abaljees aad siisid haddaad sii weysan dhalinyarada u taalaa arrinkaas ayaa ka falceli doonaan waayo dalkan waa la ogyahay wax yaalo indhahaasna astirna ma ahan madaxweynuhu qofkaa aragta dunaado inaad shabaab waay amba inaad hebel waay dhahdid madaxweynuhu ma suurtagal ma ahan dalkan wasaarada ka jirto shiida ka jiro madaxweynuhu madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u tahay madaxweyneena tahay madaxweynuhu waxa laga rabaa dalkan wasaarada ka jirto inaad si fiican u hadashid inaad oo mataqa dhalinyarada la hadashid raalgelin ka bixisid teeda kale masaajidka aad ka hadlaysid banaanka imow dhalinyaradan raadi dadka u sheeg masaajidkan cibaado loogu talagalay siyaasad loogu talagelin madaxweynuhu masaajid siyaasad hor socoy marsiis iska dhaaf oo Soomaaliyeed tahay madaxweyneena tahay madaxweynuhu waa ku barya madaxweyneena tahay waa ku ixtiraafsanahay kuuma waxa gudbi karno maanta madaxweyne Soomaaliyeed tahay waa ku aqoonsanahay laguma aqoonsan laguma dhihin madaxweynuhu dhalinyarada Soomaaliyeed oo shalay ku soo doortay kaabeen ku sameynayay boorarka ku siday dhalinyarada hadda maanta dhaha shabaabka waa dhahda waayay madaxweynuhu waa inaa reel gelin oo barjeys dhalinyarada Soomaaliyeed aad siisaa madaxweynuhu guryaha waxa dhisanaya walaad ogyahay cid walba og cid ogeyn ma laha maanta guryaha dhisanaayo dadka dhisanaaya dadka aad xukuumadda u dhiibto waa taag daran waa oo agtaada ku dhow meesha xukuumadda kuma joogtee madaxweynuhu dadka bulshada Soomaaliyeed dadka dhexgeli karo oo u sheekey karo maxaa qabtay dhihi karto xukuumadaha u dhiibo wasiir ka dhigo meesha wasiir kuma joogaan wasiir kuma joogaan madaxweynuhu wasiir keenso oo dalkan laga kaaga shaqeeyaan midda labaad wasiirka waxbarashada
أفر بقول لأن يرى أمال أمتى قوقن جبسي إيه هرتا أقول أشد ذلك شيد معهن ما غلط لأن يرى هاد أفر تاس بقول صواب حذي أنت أذين يعني. أنت أذين هل سكوا هل سويتي سؤال وعي لأن إذا نيدو كدلي ذلك شيد هاك جرو وزيرك حبر شيد ولا أوجي ماشى أول سكولشي ولا هالجرة دولة سويت ما إلها هل سكولشي بدري لا دري ما جرو ما جرو وإحنا وصاحري سوقي وصاحري وزيرو تتكيل دباتين ومضان يلقين شباب بوهاي محوينها حشي قير لسيه والود أوجيا ودن كان وحي لغسو مري قان عصيد ما نسوى مقالة مقدوش أو يريرك أه واحد ليرقلي وطان يرو انت لعب اسكو درسدان سيد احسن خفو اسكو تران دكان فرتان سي مالك لو قادل هندي بالتهريب انت تآذن بطان يرو تهريب الآذة ده دواء ده تهريب الآذة ده بي قبلها يطان يرو مقالة مقدوش دكان ماذا فرتان ومقالة مكة المكرمة تلاح لبرك دم حياة مول هلا تقو لان يرى أشدن ولو أجيه مع بنات اللي تكشى معها لان يريد مال آدم لا يهين لعبة تسكت درسان إن إلك إن يو أنت لعبة كنت تهريب لين دكامي الرد فرون هنا دكامي ذا فرتان لان ولو أجيه مدحوينو لان يريد أنت تكام قبطة مدحوين هنا تاي وكوجود دقني مدحوينو جواب كبحي هذا كبحي ويسم مدحوينو لان يريد أطالا وبلا توفيق بشار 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 شركة إزجارسين تسمتل وسوق رديسي أديجا كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هدبا مع عميل كشوبة نص دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لسعته تضبات دقيقة إيو كونتون فرين قرالة كشوبة هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعته بقولي أفرت دقيقة إيو كونتون فرين قرالة سدوا كلام عميل كشوبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعته لبا بقول إيو سديت دقيقة إيو بقول فرين قرالة كشوبة شن دولار أو هل سدح يتبان جي بي إيبر أو أي لسعته لح بقوله دقيقة يلاو بقوله فرين قرالة سيدو كلام عميل كشوبة 10 دولار أو هل 60 جي بي أو أي لسعته كون يلاو بقوله دقيقة إيو سدح بقول فرين قرالة كشوبة 20 دولار أو هل 70 جي بي أو أي لسعته لبا كون إي أفر بقول أو دقيقة إيو سدح بقول اس ام اس سيدو كلام عميل كشوبة 10 دولار أو هل بقول يو 10 جي بي أو أي لسعته لح كون أو دقيقة إيو سدح بقول اس ام اس أذيقة كافية بلاس وحد وشوبان كرتا إي دهب حديق حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديق لبا بقول أفر جيس ريسيلر حديق سدح بقول أفرقيس شركة إزجارسين تسومتل أو أتكيلي كرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مثلا لسكو هلين كرو